ساس هذا هو سيدي ماهي موت أردي هاو حيك صوب هذا لوك كورادي صوب مركي غاري بوسن أركتنا ودك ليلة لاون كايو إذا سنة فرحان كل شيء غير مركا ورستو حكبيد إيه سدح مالين دقمدي أو برو ما أنت أفراد كل جسوني كصدر يا سقو دركي وريج ولا هايو صدر وريجنا يو ميلي أو تورن أو ريبوت كوب هنا يا مشاتك مشاتك سيم ميلي أو كربرتو ilaa waxa la rabaa markuu dil fuliyo meesha uu ka bixilaa meesha uu ka leexlaa meesha askarta fadhiyaan waxa soo dhayn inuu kale qaan marka eedeesana farxaan wuxuu ahaa ninka bara shabaabka bara degmooyinka gobolka Banaadir asagana waxa gabaad looga dhigay qolada dharka wareejiso dharka qol ninka wareejay adiga kama shigineysid mod dharay ku leeyahay hool loo wata mudan gudoomiye garsoorayaal maxkamad sharafta leh eedeesanahani ayaa qaatay wa shaqeyn waxaan afar qof baray magaalada xamar oo marar kala duwan u kala baray hayba ajeebka waxa waa islaana markii uu intaas uu shaqo u qabtay kadib waxa la dhahay waxa lagu siinayaa tababar amniyadka ya tababaray haweenay kontan jira ayaa baraysay qaabka bastoolada loo rido guur ceelasha biyaha ku yaalo ayaa la geenayaa waa kontan jir dad uu sheegay waa naag madaw oo gaaban naagtaas waxay bare qaabka basoolada loo furo qaab markay katibto loola baxo qaabka loo farsameeyo iyo qaabka loo rido iyadoo ku bareyso guri ku yaalo ceelasha biyaha gobolka Banaadir ka tirsan mudan gudoomiye eedeesana farxaan intaas kadib asaga iyo Ibrahim ayaa isku xiray Ibrahim oo asagana ee naagtii soo toobartay iyo asagii oo naagtii soo toobartay hal naag soo toobartay naagtaas ku tan jirka soo toobartay labadood oo basoolada qaabka loo rido bareys Ibrahim marka shaqadii koowaad ee loo diray waxay ahayd inuu soo dilo xidig la ciidanka asluubta Cali Abdullah Liiban oo ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed halka farxaan lahay waardiyay waxa dilka fulinayna waa Ibrahim sida uu qaraal ku sheegayo farxaan xidiglahaas waxa dilay Ibrahim aad dilay mun gudoomiye garsoore maxkamad sharafta leh markaas indhay indhay ayuu waa farxaan dilkaas dilka waxa waayay oo xidiglaha asluubta waxa fuliyay Ibrahim aad fuliyay ee sanaha marka ugu dambeen waxay asiga dani Ibrahim isla dileen markan waa markii kale nin la yiraahdo Xasan Cabdiqaadir Ibrahim oo ka tirsan ciidanka xogta Soomaaliya Xasan ee sanaha farxaan asaa qirsan inuu dilay Ibrahim uu lahaa gacanta labaad halka kii hore uu Ibrahim kaligiis dilay ayay maalinkii ay dilay marxuumkan inuu amiirkooda u sheegay ee horjoogooda Axmed u sheegay kula dhahay askariga askari kale ayaa la socdo ma dili kartiin askariga la socdo haddaad dishiin adigaa ka jawaabaysiin waxaad dilaysiin askariga tabeebaha wato ee usha wato aad dilaysiin kan kaloo la socdo ma dilaysiin dad minis kaas waa ninkii soo istidlaaciyay ee soo basaasay ee soo shirqoolay kii shirqoolay ee la shaqeynaya haddii dilaan meesha shirqoolka ay wixii basaadnimada ay gabagabowniso marka ayagoo alaalsanayo ninkan qiimaha weyn ugu fadhiyo maadaama uu soo basaasay askarigan Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu amray inayna dili karin waliba amar xoogan ayaana lagu siiyo leeyahay asigoo tilmaamayo farxaan ninka la hadlayay askariga u sheegay qaabka u yaalo suu u yaalo codkiisa codkiisu waa uu waaweynaa uu yiri askariga ayuu la socday xilliga la dilayna waxaa la socday Xasan Maxamed halkaas waxaa ka dareemaysaa inuu association-ka qayb ka ahaa ee sanad saddexaad kiiska meeshaan aan fadhiyo nimanka meeshaas fadhiya afar nin ka mid ah gacantidan ku soo qabtay 28 bishii Febraayo 10 saac oo galabnimo waxa igu soo dhacay report inay dhacday ka dhacday waaxda shanaad ee deegaan Garissa Valley tabeela Shibray waxa soo waxa dad shacab ah iyo gudoomiye waxeedki isla markii waxaan u istaagay inaan ka falceliyo arinta maadaama ay mas'uulka ugu sareeyo amniga meesha fadhiya aan ahaa waxaa goobta iga raacay askarti markaas ii dhaweyd kuwii staffka igu qornaa xataa meesha waa ka maqnaayeen kuwii ag dhawaa meesha ka kaxaystay report kale igu soo dhacay nimankii oo dhibka geystay in ayagana dhib gaaray oo ay ku baxeen xaafadaha dhexdeeda gaariga waxaan watay bool oo lagu shaqeynayo deegaan Garissa Valley waxaan ku baxay waddadii ay nimanku ku baxeen xogta aan ku helay anoo dareen ku socdo si haleel waxa iga soo horbaxday mooto bajaaj markii gaariga booliska ay aragtayna si degdeg ah ku kala wareegtay askarta ila socota xataa ma ka warqabin waxa aan socdo ilaa markii dambe oo aan u sheegay aniga waan ku yiri mootadaas leexataan ka shakiyay attention ahaada
موتدي مركان باور كدب اللي عشي لوق يكب بحد عن كدب وبحب باور كورجر أسكرتي أتيشين كان وش جاي جلنا موتدي قريكو قبتن أنت باور كان يكسر الدقة يا أسكرتي ديو بستول دي قعدتكوا هاي إن كان لاو أنا موتدي اللي كسر الجنا يعني كان باور كسر الدقة كدبنا وحي ماشي كده على واجب كي صارنا كقولي ساس هذا الكذا هو سيد ما هي نيج موت أرديها وحي كسب هذا لوق كورادي كسب بح مركي قارق بوسن أركتنا ودك اللي لا لعوت أسيجن هو كتب الله يحدي مركو كتب الله قارق وفرجري أسيجن لب إسكريو كلا الصارع با قارق أسيجن لصوت مركا قارق كسود دقني موت هاي تين دارني أفرتني هلك عنو جوير أبو استورا ده وعقوي ده فرق مركاس نكيسة سومري وعودا يوا واي كنا هاي دينلو ده مركو ده قانتو ويساري استوران ده مركو استوري كل كلا فيرش كوك كلا داو عاصر يا دينو قانتا كجوا oo ninka kale waxba aan weydin saas u haayo wax xilinay marka sadan saas u qabana badiyadna saligaal aan geyna saas ugu heerba anaga shaqadii kale iska sii wato soo raam khabasa maadaama aan cadeeyay si shaqalaana u cadeeyay labada eedaysanay kore ee farxaan maxamuud abdunuur aadan iyo ibraahim maxamed abdi in ay yihiin ururka algixsaal shabaab number 1 number 2 in ay dilay laba marxuum oo kale yiraado dabl xooga xasan abdulqadir ibraahim يوحي الدقل عيدن كأسلوبته الصومالية علي عبد الله الإيمان إن أي دليل ما دام عن عدين سيسا كلا عن وعدين ما دام إيهو إيهين قرال ضد قرسان دمبقة إيهو وحيابها أي جنستين قرال إيهين منذ قدوم إيهو قرسو لهم خبات رفتان لبادا سعيدة سنة وحان قصو إيهين قضبو آد وطابان آيو عيكا حايا لي قضب قلي حافي غرديس لباد بحولي هاي إن الشباب لنقو سدحادنا على إن توبر قاتل توبر كي قاتل معوها بس تولد عيال برا إسلام كنت تنجرا يا برت لمبر لبو قلب كتو دباد هي سو هو بوخ هلا هو بوي يستين وبس كولد أنا إيه يستين لمبر سدع استعماله ما استعمالها هي كنت لين مواطنين صوماليين شري تبرد معه شيء يا شرقولي يا باول دمبي ما باولي يا باول دمبي ها لبا مواطن أو صومالي أو أسكر صومالي هذا أو مت كمية سرقال قيمة بدون عيدك أسلوب توها مت كمية أوها عيدا ما دي إلى لقرن ayay dileen shan iyo tobanad markuu sheegay inuu abaabul jiro iyo shirqool dambi ma jiraa haa uu jiraa shirqool iyo abaabul dambi waa jiraa maxay yelee qodobkaas ayaa ku cadeynaya inay nimankaan ay soo baxeen soo aadeen soona aadeen inay dilaan laba muwaadin Soomaaliyeed oo askar qodobka 34 markuu sheegay qofkii qof dir in la dilaan ma dileen haa shabaabku naftirkiisa asagoo wax dilin ayuu qodobada qaar wuxuu sheegayaan markay ka qayb qaataan in loo dil karo hayelay fal argagixisaad de waxaan argagixisada ay wax ka dhashaan waa dil toogasho ayaa qoran marka waxaan cusaynaa maadaama qodobada soo dhan ay halaal u gafeen xafiisknu ugu dadaalay qodobka ee galay inuu dul saaro waxaan cusaynaa labada eedaysan ee qoro in la dilo dil toogashaan lagu xukumo maxkamaddu labadaas eedaysan waxaan aad ugu cusaynaa waliba in tii degdeg loo fuliyo maadaama muwaadiniin Soomaaliyeed oo askara oo qiimo badan ay dileen lambar 2 lambarka labaad qaybta labaad dabla xooga 415 xasan maxamed nuur cali xasan wuxuu waa askari qaran ka tirsan ciidamada ilaala qaran waxa uu istidlaaciyay basaasay shirqooley soo galiyay xiro iyo gud uu ka turi haadan saaxiibkiis marxuum dabla xooga xasan abdulqadir waa walaalo waa saaxiibo waa isku toobar waa ilaala qaran intaas ay u fiiri waayay cadawgu soo hoggaamiyay cadawgu ayuu u sheegay tabeebaha uu watay usha ayuu watay u sheegay shaatigu uu watay u sheegay eedaysanaha markaa waa eedaysanay dilay mar qaar bak siloo fiir dilay saaxiibkiis waa waxaan cusaynaa iyadoo maxkamaddu eegayso masaakiinkaas la dilay inay asagana ku xukunto qodobada aan ku soo eedeenay oo kala ah qodobka lixaad faqradiisa labaad shabaabka in lala shaqeeyo oo loo sidlaaciyo waa shabaabnimo lambar labo qodobka 14aad in kiis saaxiibkiis waa la dilay intuu saldhiga tago inuu sheego wargeliyo oo baxo daba kaco wargeliyo ciidamada amaanka wuxuu 991 wuxuu ma sameeyin waxay kuu cadeynaysaa marka dilka inuu qayb ka ahaa maxay yeelay maba sameeyin ba haddii aad ka badbaadin in kiis maxaa intuu u baxday ciidamada amniga wargeli weys ma wargelin maxay cadeynaysaa dilka inuu qayb ka ahaa haddii uu qayb ka ahayn sida shacabka deegaan Garis Baale ayuu wargelinaa ma wargelin wargelin la'aan waay qodobkaas 18aad maxaa waay ka qayb qaadasho fal dambiyeed argagixisada wuu ka qayb qaatay maxaa yeelay saaxiibkiisu soo waday bariisku siiyay markuu bariiska siiyayna kadibna in la dilo ka shaqeeyay
markii la dilay kadibne hadii uu qayb ka aan uma sheegin ciidamada amniga taas waxa ku cadeynaysa dharkii uu wataatay inuu asiga baxshay wuxuu gudoomiyay 21aad waxa waaye gacan siin wa uu gacan siiyay argaxsho ayuu gacan siiyay 21aad waxa waaye waa basaasnimo in la basaaso qof qof kale loo basaaso ma basaasaha u soo sheegay wuxuu sheegay shaatiga wato wuxuu sheegay tabeeba uu xireen wuxuu gudoomiyay asiga waxaan u sanaynaa inay maxkamaddu ku xukunto istilaaciye saas u weyn oo saas u qamar jisan oo naf bilaadan kuma qadaa waaye xabsi daan inay ku xukunto halkaas ayuu gudbayaa ee sanayaasha afaraad maxamed sidiiq xasan cabdirasaaq maxamed ibraahim iyo maxamed yuusuf cali ee sanaha la yiraahdo cabdirasaaq waa ee sana qatara sida dadka deegaanka garis baali inuu sheegay sana qodobka 14aad qabanayo qodobka 14aad macnihiis waxa waaye fal dambiyad daa aragto waa inaad ku wargelisaa laama amni ma wargeli maya ma u qaado waa hayba asaa qaadayba argixisadu qaaday sidana waxaan xusanaynaa inay maxkamaddu ku xukunto 15 sano xaliga maxamed sidiiq xasan isagana wuu la socday ma wargelin 15 sano inay ku xukunto maxkamadda ka xusanaynaa mudan ugu doonmiyo gasoola maxkamad sharafta maxamed yuusuf xuseen waa ninkii lahaa agabkii wax lagu qaaday waa agabkii wax lagu qaaday ee shabaabka lagu qaaday ninkii lahaa ma ogeyn ayuu ku masiyoonayaa maxkamadda kaas siga go'aan haga gaarto maxkamadda maasan tahay session oo dheer soo jeetay laakiin maanta waxa loo fadhiyo oo ibraahim iyo farxaan loo haysto waa dil qodobka 184 oo marqaatiyaalka la keenay oo booliiska ah waxay sheegeen oo kaliya inay mooto soo qabteen mootadan ay saarneyd afar qof afartaas qofne waxay yidhaahdeen waxaa ku soo qabanay bastoolado markaan weydiinay goobtaas dadka wax dilay iyo dadkan inay isleeyihiin waxay ka ognahay malaha yidhaahdeen marka waxaan rabaa farxaan maxamuud cabdinuur inuu wax dilay maxaa cadeynaya asii qaraal maahane waa may markaati xafiiska xero ilaalinta qodobadaas noo soo eedeeyey qodob qodob ayuu kusoo eedeeyey ugu dambeen waxa uu taalo oo ku taalo 434 oo ah dil kas ah dilkaas kaska ah waxay ahayd sidii leerka wifi oo kalena isu cadeeyo ma cadeynin xafiiska sababtoo ah dil markii la leeyahay waa culus yahay muwakiliinteeda qiraal ay qoreen horol meesha lagu sheegay laakiin maanta maxkamadda horteed wax ay ka qirteen oo maanta loo tixgeliyo ma jiro qiraalka xafiiska xero ilaalinta oo soo gudbiyeen waa aragnay duldaleel badanaa ku jira naftiisa maxaa yeele waxaa ii sheegoo la eedaysanay hebel sharciyan maxkamadda sharafta leh 111-113 oo xafiiska laga rabay oo labadaas nin oo soo gudbiya xafiiska ma jiro maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa maadaama ayaga qiraal aysan ahayn caddeen maanta la keenan aysan jirin laba ninoo da'yar ay tahay farxaan uu yahay nin xabad ay ku dhacday ciddii ku dhufatanaas aqoonin ibraahim ay da'diisi yar tahay maxkamadda sharafta leh maanta wax qiraal ah oo maxkamadda horteed ay ka qirteen si jiran maxkamaddan ay xorriyadooda u celiso maxkamadda sharafta leh waa mahadsanta mudane guddoomiye waa tuhmane mawakilkaygu dembigan hadda lagu eedeynayana qiraal uma ahan cid markhaati ah oo maxkamadda horteeda la keenay ficilkaa lagu eedeynaya fulitaankiisa ku caddaysaana ma jirin fal baa dhacay askari baa la dilay ciidanka howlgal baa galoo diray howlgalka baa nimankan lagu soo qabtay laakiin dhacdadaasi cid ka markhaati furaysa meel maxdar ahay ahayd magaalo ahayd dad baa joogay bay yidhaheen booliisku oo ribootka la wadaagay in meesha qof askariya lagu dilay ayagiina dadkaasna caddayn looma keenin marka waa tuhun waxa lagu eedeyn lagu hayo oo lagu soo eedeeyay ku xiran yihiin maadaama aan jirinin caddayn si waafaqsan 115 in xorriyadiisii dib loogu celiyo da'yarna uu yahay maxkamadda waa maasanta mudane gudoomiye garsaare maadaama aysan jirin wax caddayn ku ah muwakiliinteyda oo maxkamadda la hor keenay maadaama ay caddaatay inaysan ka tirsadeen shabakadda la eedeeyey qiraalada ah waxuba lagu soo qabanin wax fariin ay isku direen la keenin maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa
إني أفرت عن وكيلك وهاي إني حريدة دبوسي صو هذا أنا في الدمية كلا اللهي سن محكمة دولة ما حصلت